maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay tilaabo ka qaadayaan shirkadaha shisheeye oo ay sheegeen inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ruqsad kalluumaysi ka siisay deegaanada maamulka Puntland iyadoo aan lagala tashan. Waxaana maamulka Puntland uu tilmaamay in cawaaqib aad u daran arrintaasi ay ka dhalan doonto. war-saxaafadeed ay maamulka Puntland soo saareen ayaa idin soo gudbinaya. Dowladda Turkigana waxa ay Soomaaliya ka tijaabinaysaa gantaalo guuxooda ka dheereeya kuwaasi oo kolka hore ahaa kuwa dayax gacmeed ah laakiin hadda isku bedelay gantaalo toos ah kuwaasi oo Israa'iil qatar weyn u aragto. waxaana ay sheegtay Israa'iil sida xoguhu ay sheegayaan in ay tilaabo arrintaasi ka dhanahay qaadi doonto. haddaba arrintaasi caqabad intee leeg ayaa ka soo gaari karta Soomaaliya. falaqayn iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimahan ku saabsan ayaa idin soo gudbinaya. Koorse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janarka iyagan. maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cadeynayso in iyadu leedahay awoodda dastuuriga ah ee maamulkaasi iyo ilaalinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dhulka iyo badda ee ku jira deegaanada maamulka Puntland. waxa uu sheegay maamulka Puntland inuu cuskanayo dastuurka maamulka Puntland iyo kii ku meel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya. waxaana inta ku dareen inay ka hortagayaan isku day kasta oo shabakada ganacsi oo iskugu jira Soomaali iyo kuwa Turki ah. maamulka Puntland waxay si gaar ah u sheegeen in ay jirto amaba ay jiraan hay'ado shisheeye oo ay ku jirto shirkad Turkida laga leeyahay oo lagu magacaabo Sam Turkiya taasoo ay sheegeen in ay qaadatay ruqsadda kalluumaysiga deegaanada maamulka Puntland iyadoo aan lagala tashan maamulkaasi. Puntland ayaa ku hanjabtay inay tilaabo ka qaadayso isku day kasta oo aan ogolaansho haysan oo lagu faragelinayo xeebaheeda ayna ka dhalanayaan ciqaabo baaritaano iyo sidoo kale dabagal kormeer oo dhameystiran sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. maamulka Puntland ayaa tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan haysan awood sharci oo ay ku bixiso ruqsado quseeya kheyraadka maamulka Puntland iyadoo aan wada tashi iyo heshiis lagala gelin dadka deegaanka iyo maamulkaasi. maamulka Puntland waxa ay tilmaameen in 1600 oo mayl oo deegaanada maamulka Puntland ah ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay kalluumaysi ka sameeyaan shirkadaha shisheeye kuwaasi oo ah kuwa Turki ah. waxaana ay tibaaxeen inaysan aqbalaynin arrintaasi. si walba ha noqotee war-saxaafadeedka ay maamulka Puntland soo saareen ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo la damacsan yahay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan militariga Soomaaliya ee dalka oo dhan gacanta ku dhigaan qaybta 54aadna laga aasaasay deegaanada maamulka Puntland. ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo kol hore ka hadlay ayaa weerar afka ku wada qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ayagoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya awood u leedahay inay qorato ciidamadaasi. hase yeeshee maamulka Puntland ayaa markaan sheegaya in shabakada shisheeye oo Turki iyo kuwa Soomaali ah laga dhisay ama ruqsad loo siiyay in ay ka kalluumaystaan deegaanada maamulka Puntland iyadoo maamulkaasi lagala tashan. maamulka Puntland ayaana sheegaya in ay dabagal ku sameynayaan shirkadahaasi sidoo kalena ay baarayaan cid kasta oo ay uga shakiyaan in deegaanada maamulka Puntland ka kalluumaysanayso ruqsad la'aan ama fasax la'aan dhanka maamulka Puntland ah. arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay sababto isku dhac u dhaxeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwaas oo muddooyinka la soo dhaafay xaaladda u dhaxeysay ama bixisada u dhaxeysay cirka isku soo shareereysay. maamulka Puntland ayaana sheegayay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xadgudbayso deegaanada maamulka Puntland. waxaana maamulka Puntland uu ka dhawaajiyay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay burburiso maamulkaasi kadib markii ay sheegeen inay ka aasaaso ciidamo maleeshiyaad ah oo burcadbadeed ah ugu dambeyn ay rabaan in ay biyaha Soomaaliya maraakiibta ka qafaashaan. dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay iyadu in ciidamo halkaasi mushaar la'aan ay ku haystay ay dib u qaarmeysay oo ku dartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda mushaaraadkoodana ay qaataan. ciidamada ayaa sheegtay dowladdu in muddo aad u dheer oo 9 bil 8 bil qaarkood 7 bil waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaysan qaadan wax mushaaraad ah laakiin hadda markii dowladda dhexe ee Soomaaliya mushaaraadkooda ay siisay loo arkay in qatar weyn ku yihiin amniga deegaanada maamulka Puntland. lamana oga sida dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga jawaabi karto war-saxaafadeedka ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ay ku tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ruqsadaha shisheeye ama ruqsad kalluumaysi ay ku siisay shirkadaha shisheeye oo Turki ah badankood ama shirkadda Turkida laga leeyahay ee Sam Turkiya taasi oo ay tibaaxeen inay ka kalluumaysanayso deegaanada maamulka Puntland iyadoo wax fasax aan ka haysan maamulkaasi. si walba ha noqotee xeebaha maamulka Puntland ayaa muddooyinka la soo dhaafay waxa ku soo badanayay qafaalashada maraakiibta ganacsiga iyo doomaha ganacsi ee adeegsanaya biyaha maamulka Puntland. waxaana maraakiibtaasi dhamaantood qafaalinayay kooxaha hubeysan oo burcadbadeed lagu sheegay. iminka maamulka Puntland ayaa sheegaya in aysan ogoleyn in halkaasi laga kalluumaysto taabadekeed waxaa laga cabsi qabaa
in maraakiibta ka kalluumaysanaysa biyaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya fasaxa ay u siisay inay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya ay la kulmaan afduub iyo dhibaato kale oo amni darro maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay hadda iskhilaafeen. Puntland ay sheegayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna kala tashanaynin kalluumaysiga ay ka sameynayso amaba ay ku siinayso ruqsadaha shirkadaha shisheeye ee doonaya inay biyaha Soomaaliya ka kalluumaystaan. Xaaladdan ayaan la ogeyn sida lagu soo gabagabay karo khilaafkeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku aragtay inay dalka oo dhan mas'uul ka tahay ayaana maamulka Puntland waxay sheegayaan inaysan dowladdu wax sharciyad ah u lahayn inay deegaanadeeda kalluumaysi amaba ruqsad ay ka siiso deegaanada maamulka Puntland ayadoo aan kala tashan maamulkaasi. waxaa la eegi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii kaga ficiliso arintaasi iyo tilaabada dhankeeda ay qaado. wixii ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena soo aadan. Turkiga ayaa lagu waramayaa inuu gudaha Soomaaliya ka tijaabinayo gantaalada guuxooda ka dheereeya kuwaasi oo la sheegay in ay gaari karayaan 2,000 oo kiiloomitir sida ay sheegtay warbaahinta Faransiiska ee Le Monde. Ankara ayaa xeebaha badweynta Hindiya uga faa'iideysanaysa sida warbixinta lagu sheegay fursado aad u muhiim ah iyadoo dowladda Israa'iil ay sheegayso in talaabadani amnigeeda halis ay ku tahay oo ay ka hortagayso. Arintan ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku noqon kartaa qatar aad weyn oo dhanka amnigeeda saameyn karaysa. waxaana Turkidu ay ka tijaabinaysaa gantaaladan oo kolkii hore loogu talagalay kuwa dayax gacmeed oo kaliya ah degmada Warshiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. halkaasi oo Turkidu ay qalab aad u waaweyn ay ka taageen. Turkida ayaa la sheegay in arintani u arkeen inay tahay dhul aad u ballaaran oo sidoo kalena aan lahayn amaba uusan ku bixinin qarashaad aad u badan taasoo sababtay inay Turkidu keenaan gantaalada iyagoo diyaarsan gudaha Soomaaliya ugu dambeyntiina ay ku tijaabiyaan badweynta Hindiya. dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa ay waqti xaadirkan war rasmi ah kama soo saarin arinta ku saabsan in badweynta Hindiya ay dowladda Turkigu ka tijaabinayso gantaalo aad u dheer oo guuxooda ka dheereeya kuwaasi oo gaari karaya deegaano aad u dheer. waxaa warbixinta lagu sheegay in goobaha ay gaari karaan gantaaladan aadka u dheer ay gaari karaan deegaanada Somaliland oo iminka ay Israa'iil kula jirto heshiis difaac kaasi oo la sheegay in Israa'iil qatar u arki karto. waxaa laga cabsi qabaa in dhinacyadan ay isku kor dagaalaan gudaha Soomaaliya maadaama Turkidu ay tijaabinayaan gantaalo aad u dheer Israa'iilna ay u aragto qatar aad u weyn arintaasi oo dhankeeda ku soo wajahan. waxaan la ogeyn sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku maareey karto Israa'iil iyo Turkiga oo si weyn isku diidan kuwaasi oo iminka gudaha Soomaaliya isa soo galay. qodorato waxaa la sheegayay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay siinayso dowladda Turkiga ruqsad ah in ay meel aan ka fogeyn biyaha maamulka Somaliland ay tagaan halkaasina ay ku diyaariyaan ama ay ka sameystaan saldhigyo military si loo kulaalo awoodda ama hoos loogu dhigo awoodda maamulka Somaliland. hase yeeshee iminka arintu waa isbedeshay. dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana hadda waxay wajahaysaa culays weyn oo dhinaca siyaasadda ah kaasi oo ka imaanaya Israa'iil iyo Turkiga. waxaan la garanaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay isku hay karto quwadaha isdiidan ee iminka gudaheeda soo galay maadaama Turkidu ay rabaan inay gantaalo ka tijaabiyaan gudaha Soomaaliya sidoo kalena ay doonayaan gantaaladaas ayagoo diyaarsan inay gudaha Soomaaliya gaar ahaan degmada Warshiq ay ka tijaabiyaan. marka hore arintu waxay ahayd dayax gacmeed kaliya inay Turkidu tijaabinayaan laakiin hadda gantaalo waaweyn ayay isku bedeshay arintu taasi oo indhaha ku soo jiidanaysa Soomaaliya. si walba ha noqotee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn waxa ka dhaxeeya heshiis aad u weyn kaasi oo dhanka difaaca ah sidoo kalena waxa ay Turkidu soo saarayaan shidaalka Soomaaliya ayadoo iminka ay sidii shidaalka Soomaaliya lagu qodi lahaa ay dowladda ka shaqeeyeen ama ay howlgalkiisa bilaabeen. runtii deegaanka Masagaweyn wuxuu maanta runtii fariin cad u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka hogaamiso in deegaankan ay joogaan dad dawladnimada u bisil muddo badan ka soo shaqeeyay oo runtii aan dhihi karno amba aan ku xasuusan karno 13 dhalinyaro ee go'aanimo doonka ahay ee SYL inay runtii qaybtooda ugu badan ay deegaanadan ka soo jeedeen. marka reer Masagawaay waa dad runtii baal dahab ka galay hadday tahay dalkan go'aanimadiisii. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud mudane dal xureeye oo runtii Soomaaliya gaarsiiyay doorasho qof iyo cod ah runtii meel aad u fogna ka soo waday maantana runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku faanayaan amni kala dambeyn nidaam dawladnimo oo runtii Soomaaliya maanta adduunyada wadamadii jiray ee ka soo gashay
kaalmihii ee ugu dambaysay waagii berisamaadka runtii mudana dal xureeye mudane madaxweyne waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxay ka mahad celinayaan dadaalka adag ee aad u gashay runtii dawladnimada iyadoo ognahay dawladnimada Soomaaliyeed runtii lagu dhiganay muddo dhowr iyo 30 sano ah balse maanta Soomaaliya ay taagan tahay meel runtii dunida horumartay aysan ku fikireenin in dalka Soomaaliya uu gaari karo haddii shalay nala lahay waddankiina ma horumarsano dawladnimadiina way tabar yar tahay maanta waxaan ku faanaynaa waddan horumarsan dad horumarsan iyo shacab kala dambeyn leh oo maantana u diyaarsan inay dadkoodii ay ku doortaan doorasho qof iyo cod ah halkaas markay joogto waa dareemi kartaan inaan maanta aniga inaan soo gaaro deegaanka Masagaweey runtii degmada Masagaweey waa degmo taariikhiya oo runtii aniga si gooniya ii taabanayso oo ah deegaan doorashadeedii sidaas darteed dadkii aniga aan matali lahay inaan maanta aniga aan u yimaado oo runtii codkooda weydiisto waa sharaf gooniya ii tahay runtii deegaankan hadday shalay ka jiri jirtay dad boorso lagu keenay inay wax ka soo raadsadaan runtii aniga koox amba meelo kale anigoon ka soo wareegan hortiina imaaday codkan ininka ay weydiisanaa waxa uu sidoo kale sheegay Cabdisamad in madaxda galmudug qaybahooda kala duwan Masagaweey u diyaarsan tahay in ay codkooda weydiistaan isla markaasna musharaxiinta ay u furan yihiin albaabadu sidoo kale waxa maanta boorkan iga dambeeyay ka muuqdo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo runtii aad wada garanaysaan guud ahaan dadweynaha reer galmudug abaalka uu ku leeyahay runtii waa shakhsi asigoona xil dawladeed haynin u kacay mas'uuliyad iska saaray in runtii deegaan weynaha galmudug dawlad goboleedka galmudug ay noqoto amba qayb uu ka qaatay haddee tahay dib u heshiisiin iyo haddee tahay horumar runtii waxaan dhihi karnaa waa shakhsi ku dayasho mudan qaas ahaanna reer galmudug runtii ku soo aaday xili ay u baahan tahay dib u heshiisiin iyo horumarin oo deegaanada ah